دوري البرنامج كان هو برنامج أين كوفا لانقينو أرمها سياسة الصومالي دا قودة هان يو عالم كاوح يابي يقودن بي كوسو كردا هذا برنامج كاوح ينسيوه المان تاوغوفا قدي دونا أرمها كوسابسا سياسة الصومالية يدو برنامج كاو مرتين نوغوية هاي وزير كا وزارة دا قرشاين تا دولة دا فدرال كا صوماليا مدني عبد الرحمن عينت وحانا آنو كوري سندونا مددي اوغودن بيسي وحيابيهي سياسة دا صوماليا غارهان لنا عيادا نيو ديلكا ايو وليبا قرشاها هرومارين تا قرنكا ايو وحيابا بدن او وزارة دو اي كشقيني سيسيدا تيركوبكا او مرم بدن او كيميد arimaha si odhan ayaanu jecelnahay barnaamijka inaynu si weyn arimaha wasiirka uga wareysano daawada arintayna wasiirka u gudbin waxaanu ku yaraa kanayna qadar yar oo dhaxtaala kadib waa isku soo noqonayna daawada barnaamijkeena sidaan hore idin kugu sheegay waxaanu wareysi kula yeelan doonaa studiyaha magaalada London nagu soo booqday wasiirka qorsheynta mudane Cabdi Rahmaan Aynte intayna Cabdi Rahmaan horta ugu gudbin Cabdi Rahmaan waxa uu ka mid yahay dadka ka soo shaqeeyay saxaafadda Soomaalida iyo kuwa caalamka sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay macadka cilmi baarista ee ilaado heritage oo waxyaabaha ka soo baxay arimaha Soomaaliya iyo baaritaan ku sameeya haddana waxa uu in muddo ku jiray siyaasadda isagoo wasiirka wasaaradda qorsheynta dawladda federaalka Soomaaliya ah mudane Aynte waxaan kugu soo dhaweynayaa studiyaha Kalsan oo ku leeyahay magaalada London midda labaad intaynaan waxyaabaha wasaaradda iyo hawlaheeda iyo siyaasadaha guud ayna ka hadlin dabcan dad badan way ku yaqaanaan in badanna kuma taqaano waxaad ka mid ahayd dadka saxaafadda ka soo shaqeeyay haday tahay kuwa caalamka iyo kuwa Soomaalida midda kale macad aan ah oo arrimaha Soomaalida baaritaan ku sameeya wax ka qora ayaad madax u ahayd marka adoo shaqooyinkaas haysta ayaa haddana wasiir baad noqotay oo siyaasadii baad ku soo biirtay marka maxaa kugu qasbay inaad qaadatid jagada lagu magacaabay oo aad siyaasadda soo gasho بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد القادر مركور وما سنتهي هذه هي تي في كالسن قد ما سنتين فرصة قالقة رنتي وحاس لها هي مدها دو قفكو تيسا وشقيستو وحالا مار مانا تي تتك كده حي سنة إنه هدو قفكو ده دمير ليه ودلك قدن قناعي إنه تي تتك كده حي سنة وكشقيو إن أنا ودلك هنقول نقضي أفر سنة كهر سببتا نقول نقضي إنه حي هي كالين ون انت رتبها هلاي كهتي inaan ka geysto howlaha dalka ka socda marka kaalin un cilmi baaris iyo soo bandhigid xogta Soomaaliya iyo in maaragtay aragtida Soomaalida la gudbiyo ayaan ku jiray haddana sanadii barkoor markii la igu yeeray mas'uuliyad hadda aan hayo waxaan u arkay inay tahay kaalin kale oo muhiim ah oo maaragtay waxa waye waxa diinta islaamka fardu cayn iyo fardu kifaaya kale jira marka fardu caynku waa salaada iyo soonka oo kale adigay kugu waajibeen fardu kifaayadu waxa wax dadka qaarkiis haddii ay qabtaan dadka qaarkiis ka dhacaya mas-uuliyaddaas ee ka dhacays mas-uuliyadda dalka taalana waxaan u haystaa inay fardu kifaayadaas oo kale tahay oo ay muhiim tahay dadka qaar inay qabtaan waana mas-uuliyadda dalkana lagama carari karo dalka annaga iskale qof walba haduu yiraahdo waxa meesha ka socda waa wasaq waa dhibaato waa uma dhawaanhayana dalka asagu isma hagaajinaya annagaana laga rabaa inaan hagaajino marka anu taasaa runtii igu kaliftay waana isleeyahay muddadii hadda aan joognay wixii alle uu noo sahlay inaan qabanno waa qabanay waa tahay marka shaqo ahaan rayska labada dhinac ka waran yaa culus baa islaad dabcan wax dadka dhexeeya aad mas-uuliyadooda haysid wax adigu aad leedahay ama adigu aad mas-uuliyadooda ugu badan leedahay waa kala duwan yihiin qofki xil qaadan ayaad u qaaday soomaalidu siday tiraahdo xilka ayaad badanaa la socota laakiin haddana waxaa la socda wax qofku hadduu xilka sidii ilaahay ku ogaa u guto kartina muujiyo inuu qofku habeenka markuu sariirtiisa tago kaligiis yahay inuu ku qanci karo waxa uu qabtay
إنه شغلات قبته، لكن طبعا هو شغل عليه بس سياسات على شقيه سياسات دونا إن ماركتي دتكو حوغا السماء أقوله أنت بدنا ماركتي سياسات علاه الله سعطة سياسات أي الله سعطة ويران مرده حسن كشقينا، لكن ده دنا إن ماركتي دلك يعني لأنه مالا هذا هو بحنا وانتي ميجر صدق واتهي أدبادو ما تنتهي أدانو قدقل نمارك ورئيسي قلني إيو أرميهي مهيم كا كساب سنة شقادة طبعا ليو ديل كيسابو قبا قبا وما قيبي وقدن بيا عياد وسارد ديقا وسير كالنقطي رنتي سفر ربضان وانوغا هينات كتاكتي ميلاك لدوان أو قبالة دالكا عالم كا شقدي ميوديل كنا هذا واسكر دماتي، لكن انت قد اكتهي محاقب شومي سيدي تهي لعقه ملو بحيي تتكوحي اي اباهنايين مقارين محد اشيه كرتا دتك شومالي دا ما داما قد دا وزارة دي قرشين تا وزيرو تهي نيو ديل كو حالة صحيحي بشي ساقهالات لابدو كوني سيدي طبانكي اي شومالي يديق بحيها شكرا صحيح دير هدف كيسو حو اها ان وديلي بدغو احساسو ان حيادها اساس هو ديبو ديسك الدلك ديبو ديسك النبضة ايه هورو مارين تسد حداس خيبو انو كشغي ايو هدف كيسا وحي لطحي ان انو حان نميد اساقو لابسان ايو لابسان او كاله اساقو سعودي ايان انو هدو كسو بيرنا مسولية دا او سد سند كاله ايو بر عمل ايو هرسان تحي سند كي بركي هدا انجوغنانا وكشغينيني وحي لطحي نيو ديل كا وح بادان هرونتي قوقب صومي حبا هو وين كوكب صامن وحكم ده إن ويران إن هل ويل سو كاني إن مالك تعرف هل حريرة سياسة ده إن لو ناجيو إن حاجة النبضية أنت دلك وحلاق قبته هي إذا الدولة إن أساس لو صميو إن هرمري أنت دلك أساس كيسي لو صميو نيو ديلك دتك صومالي ده عرفتي ذيك هيستين إذا بحاول روح فرق وين أو بحي صومالي ده بحي مودا يعني لو بليون دولار لو بحي مركل مغلق وحيث لها إن العقد الرابع عمل يسود إسا ودوين بالا ديسي دونا ورشادا لا ديسي دونا يوحي الله بدا فنتي هدف كيسو تاس ماحين هدف كو روحها إن او سي بلو أساس كو ديسي صومالي وحي او باهم تاي مانتا أساس بيه صح أنا محان رميسان ها قيمين تايدا وحي تاي إن او أساس كاس نور ديسي مانتا نوحان سو قارن ميلان او قد بكرنو وانا قهد سمعين ناي قرشا هورو مارين تقارنك صح وحا مهيمة لكن إن لاشاقو نيو ديل كصومالي دي انتو دو بدن إني سلوك سنتاي سلوك قاسنا أنه إس كما قارنو ديق بحياشنا كما قارنو وحا نرانا مركان يقربنا إنا نحوغ عرادين وحا نرانا وحو النقضي ضرور حقا ضرور حقا روب كلغا فلاهي وانالي ويدي ساسو كلا أيان آن نرانا واتاي مركا هادا ميو دماغي مسي ولي وحبا هاري وقتي ودمانا يوحي كوكتا بشان أغسطس يوكيجي هاي لكن أفرت بلاو سنة كهري واسي ودي دونا ديالا يدنو مركو دماغو جنوري كودي دي وحا هل كيسي كسيان بقادي تونا قرشا هورو مرين تقارن كو أحمدان أنه سميساني دات سومالي دو أي سميساتي دولت فدرال كايهو غامينيسي لكن دولت غوليتي دولان كالين تود أيل هايين هل كاسان كسيان بقادي نا ديالا يدنو meeshii uu soo gaarsiiyana oo aragnay inay tahay meel aan ka bilaabi karno waa tahay marka inta badan new deal-ka dhaliilaha ugu badan ee dadka qaarkii ay qabaan waxay tahay in inta badan dhaqaalaha ay ku baxdo deeqbixiyayaasha diyaaradihii ayaa loo isticmaalaa safaradii hoteeladii lacagtoodii lagu dhiibaa marka arintaas laftirkeedu adinku ma idin muuqatay oo ma arkayseen waa aniga ku idiba waxaa new deal ka markii horeba wax aanan ku qornayn horta lama sameyn laakiin waxa ku qornay dadka Soomaalida intooda badan ma akhrin mana kumana eedaysna runtii inaysan akhrin oo wuxuu waa dokumenti sharci ah oo aad u dhib badan sax lacagaha hadda tusaale ahaan 2 bilyan oo dollar ku dhaw ee lihiidii Soomaaliya ku baxday boqolkiiba 4 in ka yar ee waxa la marsiyay hanaanka maaliyadda ee dalkeena oo macnaheedu uu yahay bangiga dhexe ee Soomaaliya waxa soo martay 104 in kiir 96 lacagahaas waxay ku baxeen hay'adaha caalamiga ah UN taa ugu horeysa hay'ada kale oo reer galbeed u badanaa ku xiga maaragtay mararka qaar kood Soomaalidu markay eedeenayaan new deal ku xiraadaan waa barkaad u dhiibo barkaad ka qaado kale oo qoladii soo dhiibta lacagta iyaga soo dhiibay iyagaana isu dhiibay waxba ka jira eedaas laakiin haddana annagana waxa la rabaa
inaan gaalka dil gartiisana si inaan garteena qaadano garteena waxa kamida hay'adahaynu ma leeyihiin kartidii iyo aqoontii iyo fahamkii loo baahnaa oo ay kula macaamili lahaayeen kontraktii caalami ah jawaabta marka la fududeeyo waa maya anaga dawladda Soomaaliya ka shaqeynay anaga marqaati ka ah ma gaarsiisna new deal kala ka waxyaabaha ay ahayd inuu nagu caawiyo waxa kamida inuu sare u qaado tayada hay'adaha dawladda si ay u awoodo inay kontraktiyaashaas ay si toos ah ula macaamisho maanta waa bilowna inaan kontraktiyaasha caalamiga aan la saxiixan karno uguna hal milyan oo dollar hadduu deeq bixiyo ku siiyo warqada intaas la eg ayaa la socdo kontraktiisa oo loo baahan yahay inaad soo dhammaystirtid oo xisaab dabcan ay la socoto hay-adahan inteena badana nugeelkii hay-adaha iyo markii la fiiriyo runtii ma aanay lahayn wixii loo baahnaa waa tahay arrinta new dealka haddaynu intaa kaga gudubno waxaad soo hadal qaaday barnaamij la yiraahdo qorshaha horumarinta qaranka oo aad tiri wasaaraddeennu way ku guuleysatay way sameysay isagoo in muddo aan la samaynin qorshahan ma noo sharaxi kartaa muxuu u tarayaa qaranka iyo shacabka horta waxaa muhiima in la fahmo markii ugu dambeysay oo qorshe horumarin qaran soomaaliya ay samaysay waxay ahayd 1982 wuxuuna ku ekaas 1986 wixii ka dambeeyey qorshe horumarin qaran dalku maba samaysawaa 30 sano ku dhawan 30 sano afka ka heranay ahayd qorshaha horumarinta qaranka hadafkiisu wuxuu yahay inuu jiheeyo u noqdo hanaanka horumarinta dhaqaalaha dalka isagoo ka bilaabaya kaabayaasha asaasiga ah ee dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha ee taariikhiyan aan lahayn jirnay beeraha kalluumaysiga xoolaha iyo kuwa cusub oo soo kordhay oo tamartu ay kamid tahay tiknolojiyada cusub ay kamid tahay telefoonada iyo wixii la xiriira bangiyadu ay kamid yihiin hadafkiisu waa intaas waa wuxuu soconaya muddo 3 sano ah oo bilaabanaysa bisha 1-2017 anagoo ugu talagalnay xukuumadda cusub ee markaa timaada inay haysato meel ay ka amba qaado muddo sanad aan ka shaqeynayna wuxuu ku qotomaa wadatashi aan la sameynay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo dhan waan tagnay socdaalaan ku tagnay waa la fariisanay shacabka qeybihiisa kala duwan aan la fariisanay inputkoodii wixii ka soo baxay ayaan ku darnay waxaa rajadu ay tahay inuu in yar isna sare u qaado dhaqaalaha dalka meesha uu hadda yahay uu sare uga qaado wax weyn ma qaban doono oo dadka soomaalida waxaa la rabaa sidii new dealkaba aan uga niyad jabnay inaan qorshaha qorankana ka niyad jabin new dealkan ceebihiisa waxaa kamid ahayd markii hore qaabka loo iibiyey ayaa waxay ahayd inuu problemyada soomaaliya oo dhan habeen madow xalinayo waxaani dowlad markii dib loo dhisayo waa shaqa aad iyo aada u culus marka qorshaha horumarinta qaranku tusaale yar haddaan kaa siiyo qaabka uu wax u bedeli karo hadda dhexdhexaad ahaan dakhliga qofka soomaaliga ah soo gala waa $499 sanadkii oo dhan waa cabirka halbeeg adduunku ay isticmaalaan g d p la yihahda ama gross domestic product haddii sida ay tahay loo fuliyo qorshaha qaranka wuxuu gaarsiinayaa $520 sanadkii lacag badan maaha $30 qofka ku kordhaysa laakiin marka miisaanka halbeega adduunka ee dhaqaalaha la fiiriyo waa horumar aada u weyn ayuu tahay kobaca dhaqaalaha dhexdhexaad ahaan boqolkiiba 3 ayuu sanadkii kobci doonaa haddii aan la idmo sida aan ugu talagalnay haddii loo raaco dabcan ma filayno boqolkiiba boqol sida aan ugu talagalnay in loo raaco sababtoo ah duruufaha dalku aada u badan kuwa siyaasadeed kuwa dhaqaale kaabayaasha meesha ka maqan iyo weli is-ogolaashadii guud ee soomaalida oo meeshii la rabaa aan gaarsiisnayn waa taa marka ma isleedahay qorshahan maadaama waqtigii dowladdu uu gabagaba yahay 2 bilood hadda aad ku darsateen oo sida muuqata aada sii shaqayn doontaan ilaa dowladda kale ay ka imaaneyso ma isleedahay halkiisuu kasii socon doonaa mise maxaad isleedahay waxbaa ma shaki baad ka qabtaa inuusan shaqayn doonin sidiisaba waxaan ugu talagalnay inuu bilowdo January 2017 oo hadda maba socdaba si ay xukuumadda cusubi ula jaanqaado dabcan xukuumaddaas cusubi waa u madax banaan tahay inay jaangoyn horumarinta dhaqaalaha dalka ay samaysato laakiin waxay la tahay shaqada inaan u fududeyna xukuumadda soo socota oo aan dhabaha usii xaarnay caqliga saliimkan wuxuu sheegayaa haddii shaqadaas lagu qabtay inaad halkeeda kasii ambaqaadid oo aanan dib runtii loo soo sameynin waa tahay mudane wasiir su-aal muhiima haddaan ku weydiiyo dabcan laga yaabo dad badan iyagaa inay niyadda ku hayaan oo ay doonayeen haddii fursad aan siin inay ku weydiiyaan waxaa ka mid a xafiisyo ka furan madaxtooyada qaar hoostaga madaxweynaha iyo qaar hadda prime ministerka loo wareejiyay oo hoostaga xafiisyadaas waxaa la leeyahay inta badan waxay qabtaan
شقدي وزاردها سيدا وزارد قرشينتا وزارد ماليادا إلى دور وزاردوت هوشودي بيقبتان أديغا مركو حكا قصايا حفيس ليرادو Aid Coordination Unit Office of the President أو مدح ويهينين ليرادو أحمد عينته دود بدون حير هذان عبد الرحمن وزارد قرشينتا وإسكد داليان لكن هوش انت بدن حفيسك أبي كود عيسى حفيسك أنتي سبضنا مدحوينها كنترول جريم كستوها دورك يقدم بيه شيئين إنو هونستوغو برام منسترك مركا أرنتا مركي وسارد لغو ديبي ما يسكود دي دي وسارد دي إنا تكسو وطو حقا أو أدقوني ومدح بنانات ولا العبد هادر هرتا إن وحواي وزارد ميلنا مجرين مركي ديبي ميل لغسو غادا يجرتي دي مجرين إن وزارد ونوحي ليهين شقة وقرن أو سشرعي أهلا وزيرة إيوان سحيان إيبار لما نكو بيان سحيان وزارة البر شقة هسا أوتالا قفك الشقة دي سدي عوال قادنا ومرك لفوض باي وقابن وعيو إن أنه بحانس لين نحي شقة دي نلو إدم دي أمد صوماليات أن أغيني إن إنت إلهي نقوى فجيو تبرتين وإهيد واسمين وحو البواقة بنما ديه كارنو ظروف بدن عدلك كجفتو سبب بدن وحياة بدن سورو بسورة قلنين باجرة لكن حفيسي هذا جرى ومتك حدا شاكتة كميديا متك حدا شاكتة وزارة دينو هوس إيمان جرى شامبلوت كهر هاي كهر شامبلوت كهر حفيسك برايم ميستر كله وريجي حي أده الدولد دانا ميلك اللي دودوان وميشي مرو بلسيرا دواكوها بوينه ولو وريجي وحبادي بملح لكن اتشاق دينا حيستا وميلك لكو حيستا ملح أنت ده شغلة إذا الله يستنا إنه حيلة تحت إن إشي إذا أنا لقى أحكى شغلة جودة شغلة عنا إجرتو أي ماشاء الله إجرتو مركب عنا جودة دتك عن سلنا هاي أول عزوة كوجرتي إنكم ما بجرنا وعطاه وما صنطاه أنت كله مدة أتوكتي وزارة دو أي قبطي رنتي دتك قاركي أدوار كيم وحنا أحسن إذا ما بدرنا أي كجيم ما دين وحي تاي أنت كوساب صن تركوب كي أتوا ساعتين waxyaabaha la idin ku dhaliyay waxa kamida gobollo dadku ay aaminsan yihiin in dad aad u tiro badan ay joogaan inaad tiro aad u yar ku sheegteen gobollo dadku ay inta badan qiyaasiyeen in dad yar ay joogaan dad badan aad soo qorteen arinta wixii aad kala kulanteen feedback-ii shacabka waxaan noo sheegi kartaa kulay dhaliilo badan way jireen سؤال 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 أد مهم واحد سؤال عن أوجع علينا كجواب صعب تام أوجع علينا كجوابنا وهذا سؤال علمي يأقون يفرسما قصليسا بدك أرنتان إجلا الضوئينا إلا هذا قف علمي يأقون إجلا الضوئي مجرو بدك صومالي ده دبعا أركتيد وتحكي لنا لكن حربا أرنتان إن نروح كعج شيء كل واحد أنسمين تركوب معين واحد عين سهم dadka Soomaaliye degana sahan go'no wuxuu hor u dhac ama sahan u yahay sida ereygaba ka muuqata tirakoob soo socda hadii aan leeyahay oo ah arin dastuuri ah tirakoob in dalka laga sameeyo haddii qadri waa dastuuri sax waliba doorasho soo socota intaysan dhicin tan baa ahayd kor in la sameeyo rasuulow weeyd waa in la sameeyo taa horta waa qodobka koowaad qodobka labaad hawshan anagu waxaan ka soo gaaray 110 wax ka yar qolkiiba sagaashan labadii xukuumadoodu anaga naga horreysay hawsha qabtay eedii abaal waxay leedahayna iyaga iska leh anigu laakiin markaan shaqada meeshii maraysay ka soo gaaray oo ahayd in la dhameystiray ururinta xogta kaliya ay dinaad kaliya in inta turxan bixin lagu sameeyo la sii daayo qiimeyn aan ku sameeyay anoo cilmi baaris ka soo shaqeeyay aqoonna u leh qaababka iyo halbeegyada la isticmaalo markii xog noocaan la aruurinayo anoo kaashanaya khubaro ku takhasus arrintan ayaan u kuur galay waxaan ku qancay xogta la soo aruuriyay inkastoo aanay boqolkiiba boqol sax ahayn haddana inay u dhowdahay xaqiiqda waa qodobka saddexaad qodobka afraad oo muhiimka waxa waa hawshan waxa bilowgeedii iska kaashaday ilaa dhamaadkeedii iska kaashaday dawladda federaalka ah laba dowlad goboleed oo markaas jirtay Soomaaliland iyo Puntland هيئة قرمد مدوبة أقابل سن أرورين تحوك تدادك عالم كو UNFPA ليرا عياسك كاشري وحي هول قليين أفر كن أقفو صوم عليها وحوك تنسو أروري وحي قلو استعمالين تكنولوجيا عصرية أو ساتلايت كو كميديا وحي استعمالين هالباقية يفرسموين لوغو تلقى لحوك تنوعنا هالكاسا لغو سو أروري
markii anagu marka aan natiijadii soo saarnay bishii shanaad 2015ka meel walba waa laga qeyliyay hal la qeyliyay ma xumee cid walba aan waxaan ku yiri haatu burhaanakum caddayn baa loo baahan yahay waa iska hadlaynaa maarkino meesha ma taallo cabdiqaadir waxa ayaan dara ah qiyaastaas ama sahankaas wuxuu sheegay in tirada dadka soomaalida ah ay dhan tahay 12 milyan iyo 300,000 oo aada uga badan intii la moodayay qiyaastii ugu dambeysay soomaaliya la sameeyay 2005-tii ay UN keligeedaa samaysay waxay ahayd 9 milyan iyo bar qof soomaaliya oo inta ii yimid yiri alxamdulilah wallahi waa badannay ma jiro qof walba wuxuu yiri goofkaygii waa laga batu yiri waxay astaan u tahay heerka aan marayno adugu hadalkaas waxaa ka mid ahayd dad gobollo la moodayay inay badan yihiin baa la yiray kuwa la moodayay inay yarayeen oo badnayn waxaan ka hadlayna walaalo xog waaye mooditaan iyo bowsi meeshaan ma yaallo ciddi burhaan caddayn rasmi ah ama qaabka xogta aan u aruurinay duri karta waa soo dhaweynay dadka qaarkood oo maarkino yani waa yiraahdeen waa kusoo gudbinaynaa iyadoo qoraala ilaa hadda waa ka sugeynaa waxa waaye tiradan tirakoobka waa dhiman yahay soo socdaa laakiin dee soomaalidu mid isku ma heli karto inay tiraahdo hanala tirakoobo iyo inay tiraahdo sida dee annagaan isku naqaano qolhebel qolhebel waa ka badan tahay annagu waxaan leenahay xaashaalillahi saas uma shaqeyno marka waxaa la rabaa cilmiya la galaa cilmi markii la galna bowsi waa dhammaanaa waa tahay marka meelaha ugu badan oo eedeymaha aad kala kulanteen waa xaggee hadda soomaaliya oo kale puntland way qeylinaysay jubbaland way qeylisay koonfur meel aan laga soo qeylin lama arkay gudoomiyii hore gobolka banaadiraa qeyliyay oo markaas joogay moogaab cid walbaa qeylisay anu waxaanba iday inay arintani in ay xaqa u dhowdahay taasaa astaan u ah in cid gooni uga qeylinaysa hadda aanay jirin laakiin cid walba waxay leedahay annaga intaas waa ka badanna tusaale ahaan hadda banaadiraan tusaale usoo qaadana qiyaasta sahanku wuxuu sheegay in dadka ku nool 1,800,000 qiyaas ahaan ay yihiin dadka xamar jooga waxaa loo sheegaa 3 milyan oo qof atiina la yidhaahdaa annaga waxaa nihi 3 milyan oo qof waxay ahayd bowsi iyo waa loo malaynaa hadda wax cilmi ahaan samaynay wax cilmiho ka hor yimaada ha la keeno intii burhaan kale la keenayana tanaa burhaan noo ah waxaa ilaahay mahadiis ah hadda waxay noqotay tixraac marka hore xataa tixraac ma aanan lahayn oo ah maanta dowladaha adduunka hadday rabaan inay xataa dadkan iyo meeqo milyan oo qof dalkan ku nool in tixraac la helo masalan labii dhadig oo kale intaan kalena hadda waa ku cadda way isu dhow yihiin wax badan uma dhexeeya inta caruura inta aan caruur ahayn inta miyiga ku nool iyo inta ku nool magaalada ku nool wixii oo dhan meesha waa ku yaalaan marka dee meesha lama rabo reerkeena reerkaas reer quraca reer qansax ka badan lama rabo laakiin waxaa la rabaa saan uga badannahay iyo tiro rasmi in lagumarka arrintan sahanka haddii la iska dhaafo midda saxda ah goormee la fili karaa inay dhacdo qiyaasta waa socotaa hawsheedu qeybta statisticada ee wasaaraddeenna oo la kaashanaysa dowlad goboleedyada iyo unta oo awalba nala shaqeynaysa ayaa hawsha isla wada tababaradoodiiyaa soo gabagaboobay farsamadii isku dubaridkeedii hadda socda iyo qarashkeedii in la asteeyo intaas marka laisla jaangooyo hawshu haddana waa bilaabanaysaa waa laga qaylin doonaa by the way waxaa muhiim ah in la tilmaamo oo la qeexo marka laga hadlayo tirakoob adduunka annaga maahan keliya inta badan wadamada badankooda arrinta tirakoobka arrin aada xasaasi u ah loo arkaa sababtoo ah sababtaana darteedna waay waxyaaba iyo dhaqaale iyo waxba lagu kala badbadsadaa waa dareemi karnaa waana ka garaabaynaa xasaasiyadda iyo ay arrintan keeni karto ka garaabaynaa laakiin haddaan nidhaahno aan ishor fadhinno soomaaliya sidii colaadii dagaalkii sokeeye oo bareeji ugu dhammaaday aan wax walba bareeji ku dhamayno 5 bareejadiis wax walba waa isla egyihiintii ma soconaysa taas taasna waa tahay waa tahay arrinta kale aan doonayo inaan ku weydiiyo waxay tahay muddadii ugu dambeysay waxaa jiray dadaal ay waday dowladda oo ah wasaarad kasta oo federaalka ah inay wada shaqeyn la yeelato kulamo la qaadato wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada sidaad la socoto maamul goboleed kasta waxa uu leeyahay wasaarad qorsheyn xiriirka kaala dhexeeya wasiirada iyo wasaaradahaas iyo shaqadu heerkeeday gaarsiisantaha mise waxaa jira meelaha qaar meel aada isleedahay si wanaagsan wasaaradaada loolama shaqeeyo runtii annaga waxaan ka mid ahayn wasaaradaha xukuumaddeenna waxaan u malaynaa inaan ba ahayn wasaaraddii ugu horeysay oo maaragtay initiative-ka la timid ambaqaadkii yeelatay
in ay wasaaradaha qorsheynta iyo dawlad goboleedyada la xiriirto la macaamisho arrimaha naga dhexeeyana ay ka wada hadasho arrimahan waxaa ka mid ah midda hadaan ka hadlayno ahayd sahankii qiyaasta dadka waxaa ka mid ah new deal-ka waxaa ka mid ah qorshaha qaranka waxyaabaha naga dhexeeya statistikada tirakoobka soo socda waxyaaba badan naga dhexeeya dawlad goboleedyada oo dhan anigu socdaal ku soo maray bisha saddexaad laba kun iyo shan iyo tobankii oo ah laba bilood kadib markii nala magacaabay oo nala ansixiyey laba bilood markay kasoo wareegatay may actually bil keliyaaba kasoo wareegatay marka calaaqaadkeenu waa fiican yihiin annagu waxaan leenahay gole arrimaha qorsheynta qaranka oo kale looga hadlo golahaasna ay xubno ka yihiin dhammaan wasiirada dawlad goboleedyada shan iyo tobanka bishan hadda aan ku jirno bay dhamaa isugu tageena haddii alleymo afar iyo tobankii shan iyo tobanka waan ugu hadlayna qorshaha qaranka dawlad goboleedyada wasiirada qorsheynta oo dhan aan ku ballansanna haddii alleymo calaaqaadkeenu waa fiican yihiin waa wadnaa dabcan intaas waa kasii fiicnaan karaan aduqaadi waxaa muhiima in la xuso dadka soomaalida ah weli shaki iyo mugdi ah ku kala jira oo salka ku haya colaadii dalka iyo dadka dhex martay wax laga garaabi kara waa shakigaas iyo mugdigaas una baahan nabaradii aan isku dhignay inaan iska dhaynaan u baahannahay waqtigana qaadan doontaa waxyaabahaas wax la xiriira marka oo raad ku leh taas waan la kulanaa si joogta waa ula kulanaa laakiin waxaan isku daynaa intii itaalkeena in aan isqancinno wada hadalno dad soomaaliyaana isku meelaha inta badan waxu wadnaa calaaqaadkuna kuwa shaqsiya maaha oo keliya waa in anigii wasiirka hebel la yihahdo qorsheynta dawlad goboleedka hebel keliya inaan isku fiicannah hay-adihii hadda calaaqaadka aan u dhisownaa oo annagu siyaasiyiinaan nahay waa nala bedelaa waa nimadnaa waa baxnaa laakiin dadka joogaya oo meesha ku haraaya labada dhinac inay calaaqaad yeeshaan aan ka shaqaynaa waa tahay aad baa u mahadsan tahay arrimo kale waan ku weydiin doonaa laakiin hadda safarkaagan ingiriiska waxaan la soconay inaad shir maraykan iyo meelaha uga soo qeyb gasho marka shirkaas iyo ujeedadii aada u tagtay iyo halkan mashrar baa u timid ma noo sheegi kartaa cabdiqadir waxaan new york baan shir u tagay ku saabsan annaga waxaan si gaara uga shaqaynaa wax loo yaqaano himilada horumarka waara ama sustainable development goals oo ah himilooyin ay caalamku degsadeen oo labada kun iyo soddonka ku eg oo la leeyahay shan iyo tobanka sano ee soo socda ilaa iyo toddoba iyo toban hadaf ayaa la degsaday iyo boqol iyo lixdan iyo sagaal halbeeg marka ahdaaftaas iyo halbeegtaas halbeegyadaas ayaa la rabaa in si wadareed adduunku uga wada shaqeeyo annaga waxaan ka mid ahayn dalalkii ugu horreeyey maaragtay himilooyinka horumarka waara hirgeliyey bishii january labada kun iyo lix iyo tobanka isagoo dhan bay bishii january kowdeedii u bilowday lixdeediyaan annagu aan xamar kaga dhawaaqnay dowladdu inay ay maaragtay arrintaas qaadanayso qeybaan ka nahay dabcan toddobiyo tobanka hadaf uu leeyahay ay kamid tahay masalan in waxbarashada caruurta sare loo qaado in maaragtay inuu caruurta ama umulracashada la yareeyo ama in sare loo qaado dadka wax qori kariyo dadka wax akhrin kara in biyo nadiifa la helo in tamar maarata nadiifa la helo iyada naftirkeeda hadaaftu wax noocaasoo kala wa kulligood ma wada qaadi karno hadda itaalkeenu ma dhamma qaar qaabka noogu muhiimsan aan ka abaarayna shirka aan hadda tegayna taasuu ku saabsan yahay waana shirar joogta ah oo adduunka meelo kala duwan ka dhaca waxayna ay dhinac socdaan qorshaha horumarinta qaranka waxaan ku salaynay ahdaafta maaragtay himilooyinka horumarka waara halkan taransit unbaan ku ahay marka dalkii hadda ku noqonaya hadii alle waa tahay waa mahadsan tahay sidaad la socoto dowladdii federaalka waqtigeedii wuu dhammaaday saaxiibada golaha wasiirada xusul duub waxay ugu jiraan nin walba sidii uu usoo laaban lahaa sidii uu xildhibaan usoo heli lahaa xisbiyadii siyaasadda kala orod bay ku jiraan maantoo dhan waa lays dhaliilayaa musharaxiintii cabsi badan baa qabna ay leeyihiin dowladdii si aan sharci ahayn bay go-aamo isaga gaaraysaa guddi doorasho oo aan dastuurka meel uu ku qorayaha aan la arkin ayaa dowladda waqti ugu daray baa la leeyahay howlahaa socda dabcan markii aad dalkii ku laabato dhinac baad ka geli doontaa marka waxaad ii sheegtaa adigu ma ka mid noqonaysaa saaxiibada xusul duubka ku jira inay bal soo laabtaan hadday ay xildhibaan tahay ama haddii ay wasiir heli doonaan reerihii dib ugu laabtaan walaal horta cabdiqaadir waxaa muhiima siyaasaddu waa suuq xor oo kale suuqa xorkaana waxaad doontaad kasoo iibsanaysaa muwaadin kastoo soomaaliya xaq uu leeyahay dastuuri ah iyo mid dabiici ah in uu kursi
كرهت ضدك إيه ضلك وحن أو أركع إني البح نمسي هسدات تهاي وحونا كسنت تهاي ضدك إني بنتي ريرو يكون نقدان إيه ده هن كرسي يعني كربنا أفر سنة كور ريرا بلو من قنجرين إن هل أضيع أنت الله تجا بحش إسك سوق قنجري ما أنت كنت نيكو قف ورير كعاجا أنا ودك تقول هذا كرسي يعني كربا وحن سلاي هاي مش عارف نما عنن جارين لكن ودنكيا حاجة سنة أوروبا سنة وحفي عن نوعي كلية كو هاد حكومة دكو جرنا معها وقتها قرب جوج بدن يدبن ودلك جوجا بحوذ الرهات سنة هي ترتن كاسو حلا يا هاي البحنيم اللي جاري واي حق طلابة حق ديمقراطية دي فور فرناندا سياسية لو جاري هنا تهاي نحمي السياسية نوحون معها وحواي مركز لقى هاللو مدة قرار سجا حد لقى هاللي دورتو حد وقتها هي أنو لين عن الدستور لين هاي لين عن وذر أقل وحلي راه هذا أنكو صعنا حال حال مستور وذر أقل كو حيت هاي تدك سياسة دلك عن تكو هي دولة فدرال كهونا ميت كم إذا واي دولة قبل هيدي حق لها دلك جو وحقيقة وربع وأن لا إنكري كرين برلمان باجر حكومة باجر تم حوينا جرا تدك عصور دم باو هاي سكول جيران ما دش أوجان كقرن كنشان يدرس فورو ماشى اس مدل ان ما انت انت لو ودا فريستو ودا اوغل وكسو بحواي ايدا ساس لو اوغلات marke in lo baahan yahay in muddada soo socota in hada isbedel weyn lama sameyn kare liiraad bal inta doorashada laga kalaay cid hada mas'uuliyadda haysa ma sii hayso hada dadku afar sano waa soo hayeen in lixdan maalmoodna liiraad lagu ma aamini karana xogaha waxaad moodaa inay inaysan aanu sax aysan u muuqan waxay doonta baa ahate waxa way tartankaas waa la galaa ومدى الصوماليين دتك أي صوت دورتان أم بأو صبح دونا كما تدين تدان سري أنو أن أمنا علانا إلى هين إنه يلي دونا نمد المدونا إلى هين وحول بنا وقد بنتي مدونا وسير وحات على هاي إن عن سؤال كويدي شخصية لعدما سياسة مدى وقد بيسي كشرتي محاط خبرة oo aad aragtay oo aad u sheegi kartaa dad badan oo dhalinyaro ah waxa jira qurba joog adiga qurba joog baad ka mid ahayd dad badan oo hadda raba inay siyaasadii galaan marka markii hore wixii aad ka haysatay intii aadan soo dhex gelin iyo hadda iyo dadka hadda doonaya inay wasiir noqdaan ama siyaasadii galaan waxaad u sheegi lahayd waxaan dhihi lahaa Cabdiqaadir kow siyaasadu waa siyaasad waa seef laba af leh dhinaca uu isticmaashana ayay u shaqeynaysaa hadii aad dhanka wanaaga la beegatid oo aad istiraadid wal wixii ilaahay ku waafajiyay ummadaasna wax uu qaban karto ku qabo wax badan baad qofku ku qaban karaa hadii sida runtii aan u badannahayna qofku uu dee jaantaarooga noqdo ilaa xilan haystaa oo xilkaasa igu filan asagaasaan ku mashxaradahay oo maarkino foox ku shidana waxay la tahay meeshii dadka horreeyay ka baxeen ayuu laga bixi doonaa dadka dhalinyarada ah oo maanta shacabka soomaaliyeed dhalinyarada ugu badan yihiin 170 in ka badan 30 sano waa ka yihiin kaalin muhiima uga banaan inay soo galaan siyaasadda laakiin waxaa loo baahan yahay marka lasoo galaayo waayo aragnimana waa u baahan tahay haddana soomaaliya deganaa oo laba sano iyo bar deganaa xilligii magacaabay oo kuba noqday dalkii meelo kala duwan kasoo shaqeeyeen oo isleh xoogaa khibrada waa leedahay waxaan ogaanaysaa markaa gashid khibraddu iyo kasoo shaqeynta dowladdu inay muhiim ahayd in laga shaqeeyo marka iyaduna khibraddu waa muhiim waxaa kaloo muhiim ah in dadka soomaalida ahi inta badan isma xusuusiyaan laakiin dalkan saddex arrimood oo asaasi ah aanu ku arkay kow waa heerka saboolnimada meesha ay marayso mar walba qofka mas'uulka inuu xusuusnaado waa muhiim dalka culayska ugu weyn oo haysto anaa daa weydiisid colaadda faqriga ka horreeya tan labaad waxay tahay dadka soomaalida ah waa kala aamin baxeen kalsooni darrada dadka soomaalida kala gashay kalsooni darradaasna colaaddiina dhexmartay 25 sano ka horreeya salka ku haysa nabaradaas dhayday u baahan yihiin dadkii dhayi lahayna waa anii adiga iyo cid kastoo nala mid ah marka qofkii mas'uuliyad qaata waxa loo baahan yahay inuu qayb ka noqdo sida nabaradaas loo dhayilaa shaki unbaa nagu jira maana hadda xabad islama hortaagnin midda saddexaadna waxay tahay dadka soomaalidana waxaan ku arkay qabjaba ku dhacay waa qabjabnay waxaan isu quurnaa wax aanan isu quuri jirin 25 sano ka hor oo qofka soomaaliga ahay waa iskala sarreeyay dalalka afrikaanka badankooda waxaan u aragnay inaan maarkino halkan aan ka sarreyn waxaa laga yaabaa dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo dabcan dowladu waa naga xoog badnaayeen laakiin annaga xoog halkan qalbiga noogu jiraa jiray iyo qab tiina hadda waa jabnay oo annaga hadda
aad muddo runtii inaan maarkino yani waxaa la yiri Europe mar laga hadlaa Jarmalka waxaa la yiri Jarmalka wuxuu ahaa the sick man of Europe qofka Europe ka xanuunsan waha hadda annaga Afrika inaan annagu ka xanuunsanna aad muddo inkastoo markaas uu yaabtana qolkaasi liidataa la fiiriyo South Sudan iyo Central African Republic hadda markii la arko aan isnaan alxamdulillaah maanta meesha marayno laakiin haddana meeshaas ma ahan inaan ku qanacsanaan email u dhow dalalkan dariska aan nahay waa ka hormari karnaa waana inaan iyagana u aragnaa inaan ganacsi iyo dhaqaale la aadno muddo u dambeysa Cabdi Qaadir waxay tahay dadka siyaasadda ku jira intooda badan runtii diiradda ma saaraan arrimaha dhaqaalaha anigu sanadkii iyo barkii ugu dambeeyay shaqadeedana waa ahayd wax badan waxaan ka bartay ahamiyadda ay leedahay dhaqaalaha dalka in la kobciyo iyo meelaha dabarku ugu xiran yahay meelaha laga haysto meelaha hadii maarkino dabarkaas laga furo siduu dhaqaaluhu u kobci karo u ordi karo ayaan bartay waxaa loo baahan yahay marka taana inaan xoog saarno aasaasay u tahay dowladnimadeena iyo dadnimadeena dhaqaaluhu waa aasaas u yahay waa tahay aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaal barnaamijka bandhigga oo guud ahaantiis aanu ku soo qaadanay wareysiga aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Caynte oo nagu soo booqday studiyaheena magaalada London oo aanu ka wareysanaynay xaaladaha guud ee dalka iyo gaar ahaan waxii ay wasaaraddu u qabatay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan muddadii uu isagu wasiirka ka ahaa wasaaradda mudane Caynte aad baa u mahadsan tahay waa kaaga mahad celinaynaa sidaad noo soo booqatay daawada barnaamijkii waa naga intaa waxaa noo farsameynayay injineer Suleymaan anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.